xaqiiqiyan ma jirto gabar ka kaftanta qurxinta nafsadeeda marka laga reebo taageero dhaqaale iyo tabar xumo kale. Yani makeupka qofka yani qurxintiisa muhiim u tahay, hurudka wax yani macquul ma qofkana marsado makeupka qurxinta oo kaliya. Hurudka wasakh oo jajabiya korkaada liisha uu ka dhigaa, marka adiga qabaysan inaa marsi haddaa qabaysatid beel uu kaa dhigaa uu ku soo saaraa. Isqurxinta iyo isbiriduna waa holmaalmeedka joogtada ah oo ay dumarku marnaba aysan ka caajisin. Tani waa xirmo xiiso leh oo aan ugu guurgalayno daawo dhaqameedka iyo kuwa midabka dumarka bedela. Qalbigay kuma jiro inaa iscadeeyo, haddana idaa iscadeynaysaaba ujeedaaba inay fiicaneen ha iska dhaaftaan dhiilaa. Sida waqtiga iyo waayuhu ay isku bedelaan ayay haddaba isku bedelaan ashaqyada isqurxinta ee dumarka. Halkani waa goob lagu qurxiyo haweenka, waxaana laga helaa daawooyinka midabka dooriya, weliba kuwa ugu dambeeyey ee soo baxa waayadan. Goorma bilowday isticmaalka makeupka? Muddo 2 sano ka hor ayaan isticmaalay. Ka hor intaadan makeupka baran maxaa isticmaali jirtay? Waxyaabo waxaan isticmaali jiray huruud oo kale, qasilkoo kale ayaan wajiga ku qurxisan jiray. Maxaa isbedelay markaad makeupka marsatay? Mara makeupka wax badan ayaa isbedelay wajigayga, hadda waxaa ka muuqda ujeedaa. Saas awal ma lahaan jirinba, laakiin hadda ka fiican tahay anaga la jeedaa soo maaha. Kharashka huruud iyo makeupka keeban? Kolay kharashka makeupka waa iska yarihay, huruudaani markii horeyna badneyd. Maxaad kula talin lahayd markii gabdhaha aanan makeupka marsan? Waxaan kula talin lahaa inay makeupka iska marsadaan si wajigu ugu nuuro oo ugu qurux badnaado inay marsadaan makeupka. Dhanka kale, Xabiibo Dheerey waxa ay ka mid tahay gabdhaha weli isticmaala daawo dhaqameedka sida huruudda, labeenka iyo qasliga, iyadoo ay ii sheegtay in aysanba ka caagin isticmaalka daawooyinka midabka aan bedelin. waxaa jira dumar kaloo isticmaala waxyaabo kale, adigu kuwaas ma kamid tahay? Kuwaas ma kamid yihi markay marsadaan inay iska dhaafaan aba rabaa, laakiin aniga ma dhalin oo wargeyga miyeelayaan maayo, maxaan ku tali lahay inay waxaas dhan iska dhaafaan oo huruudkooda wixii hore ay iska wataan. Huruudka isagu laftirkiis ma soo qabtaa? Huruudka wasakh oo jajabiya korkaada liisha uu ka dhigaa, marka adiga qabaysan inaa marsi haddaa qabaysatid beel uu kaa dhigaa uu ku soo saaraa. Dumar ayagu waxaa jira aan aaminsanayn in huruudka iyagu isticmaalaan. Oo quruux buu keenay inay aaminsan, waa ogaa inay jiraan, laakiin waa jiraa si qaldan aa fahansantahay kasoo naqaan dhiilaa. Ka fikirka dooqa ragga dumarka waa waxa ugu badan ee gabdhaha ku qasba in ay iscadeeyaan, balse waxaa jira gabdho ku qanacsan midabka alle uu ku abuuray. Nin naag madow midii asaabada isku tuntay waayebay, naag madow waa nin helaysa maayo, naag adaa nin helaysaa nimaba igu jirto. Tii iscadeysoo nin aa helaysaa ku jirto, waxaas horta nasiib waaye, calaf waaye. Iscadeey masaa iscadeyneen nin adiga adduunka maxaa lagu soo uumay inaa nin guursatid oo wax dhashid? Haddii saacaddaada qeybtaada waa ka qaadanayla, haddiiba nooshahay, haddii waabaa ka lehen sidii waabaa ka lehen adaaba dhiminaysid maba. Hadda maxaan dhihi lahay gabadhii cad, gabadhii madowba inay ka fiican tahay arag. Haddii aad rag tahay, waa kuma midabka koowaad ee aad ku xulan lahayd lamaantaada? Geesta kale, haddii aad dumar tahay, midabkee qaadan lahayd? Ma kuwa xilligan iscadeeya, mise waxaad ku qanacsanaan lahayd midabka uu Ilaahay kugu abuuray? Hibe Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.